رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا محمد حسين روبلي ايا اسو شاندين كوبان كسامي قار كميت قولها وزيرة اي حكومة فدرال كسوماليا وزيرة لا اسكو بدلي ايا كلاه وزير كشقة اي شقالها دوران احمد فارح اولو مقعاوي وزير كوزارة كاديد كاي دولس تهودا ايو محمد عبد الله سلاط اومار اولو مقعاوي وزير كشقة اي ارمها بلشدا wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Usmaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta u akhriyay warqada isku bedelida wasiiradan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Ujeeddu magacaabis iyo isku bedel xubno gala wasiir Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradii 3aad ee dastuurka dalka markuu arkay qodobka 98aad faqradii 2aad xarfaha A iyo B ee dastuurka dalka markuu arkay qodobka 10aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka dalka markuu tixgeliyay talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku bedelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta mudane Turaan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihiin. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.